maamulka gobolka hiiraaniga degmada Baladweyne ayaa hambalyo u diray dhammaan ummada Soomaaliyeed ayagoo ugu baaqay in la caawiyo dadka aan wax haysan. Gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa ugu horreyntii ka hadlay. Maanta si wanaagsan aan ugu dukanay, waxaanu leenahay iidan iideeda kale bashbash i barwaaqa. Waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya oo dhan, waxaan u hambalyeynaa gaar ahaan gobolka hiiraan Baladweyne, waxaan u hambalyeynaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Hambalyaan leeyahay hambalyo waa iid wanaagsan. Maanta waa faraxsannahay ummadda mutaqaana Soomaaliyeed. Dhibaatada Allah ka qaado, Ilaahay caafimaad ha siiyo, roob qayr qab Allah ha keeno, ummadda baggeeda Allah isu dumo. Meel kastoon joogno inaan u duceyno maanta kale, meel kastoo la joog maanta kale in la duceeyo ducada mustajaaba waaya, in ummadda loo duceeya wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan, waxa kaloon leeyahay ciid wanaagsan hambalyo dhammaan dadka reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan. Waxa kaloon hambalyo leeyahay dhammaan dadka reer Hiiraan meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ciid wanaagsan, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku ciyada ciid wanaagsan. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nolol wanaagsan. Maanta oo ah maalin ciid ah, alxamdulillaah, waxaan soo tukanay salaadii jimcaha, salaadii ciidda. Insha allah haddana waxaan rajaynaynaa inaan qaybihii dambo oo maxaan ku raahdaa dabaaldega maalinta xuska ciidda inaan hadda wixii ka dambeeya inoo bilaaban doonto maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalin farxadeed, maalin aan isleenahay dadka waa maalmaha ugu qaalisan oo ay jecel yihiin. Meel kastoo joogaan laysu soo booqdo, laysu soo cafiyo, lays marxabeeyo, laysu salaamo, wax la wada cuno. Guud ahaan gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in dadka walaalahooda oo baahan maanta oo ah maalin ciid ah oo dadka ay qaybsadaan farxadda iyaga iyo qoysaskooda, inay maxaan ku raahdaa ay caawiyaan oo ay deeq siiyaan oo ay gargaaraan oo ay sadaqo bixiyaan si loo wada ciido. Marka waxaan u soo jeedinaa dadka wax haysto Ilaahay wax siiyey inay caawiyaan kuwoodaan waxba haysan, la wada ciido, wax la wada cuno, la wada farxo. Sidaasaan u soo jeedinaa ganacsatada iyo maalqabeennada iyo dadkooda wax haysta. Maanta albaabada in la furo, maanta jabka. Bashir Cabdi Cusmaan, Telefishinka Aerial, Baladweyne. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.